ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa ahlada dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay ex control afgooy. ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu u naxariisto kuwii dhacwaamina ilaahay ha bogsiiyo. Zubayr al-Muhaajir oo ka mid ah horjoogayaasha ajaanibta ee ka barbar dagaalama kooxda Al-Shabaab ayaa fariin uu soo diray waxa uu ugu horeyn ka tacsiyay qaraxii ee qasaaraha badan geystay ee argagixisada Al-Shabaab ka geysteen 28 bishii la soo dhaafay ex control afgooye kaasoo ay hor u sheegatay kooxdii uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab. maalintii sabtidii ay taariikhdu ku beegneeday 2 Jamaadul Awwal 1441 hijriga mujaahidiintu waxay weerar ka fuliyeen halka loo yaqaano ex control afgooye ee magaalada Muqdisho. Zubayr waxa uu sheegay in ka badan 10 sano uu ka soo tirsanaa waxa ugu yeeray dambiilayaasha kooxda Al-Shabaab kuwaas oo uu sheegay in markii ugu horeysay ee ay isqabanayeen ama ay iska hor imaanayeen uu ahaa markii ay geysteen qaraxii ka dhacay hotelka Shamo 2009 oo arday badan lagu laayay. magacaygii waa Zubayr. dambiilayaasha Al-Shabaab ayaan ka tirsanaa 12 sano. markii ugu horeysay aan iskhilaafnay aniga iyo xarakada waxay ahayd markii qaraxa hotel Shamo uu ka dhacay 2009. waxa uu sheegay in uu hogaaminayay guddigii garsoorka ahaa ee kala xukumayay horjoogihii la dilay ee Al-Shabaab ee Godane iyo raggii kale ee ay isqabteen balse ugu dambeyn ay ogaadeen in hoggaanka Godane uu ka leexday waxa ugu yeeray dhabihii saxda ahaa ee ay kooxdiisu ku socotay kadibna ay ka soo horjeesteen kooxdii Godane taas oo ugu dambeyn keentay in rag ka mid ah kooxda la dilo isagana 3 sano la xiro. anaa hogaaminayay guddiga garsoorka ahaa ee kala xukumay Axmed Godane iyo odayaasha kale oo kale ah Ibrahim Afkan, Abu Mansuur Robo iyo Fuad Khalaf. markaan aragnay in Axmed Godane uusan ixtiraamaynin shariicada waxaan go'aansanay aniga iyo rag kale inaan ummadda u cadeyno xaqiiqada xarakada oo ah inay jidka toosan ka leexdeen. taasna waxay ahayd 2013. markaas kadib waxay dileen Ibrahim Afkan iyo Macalin Burhaan anigana xabsi ay taxaabeen muddo 3 sano ah. Zubayr al-Muhaajir waxa uu fariin u diray dhalinyarada kooxda ka tirsan ee weli u dagaalamaya laguna qalday fakarka qaldan ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab kaasoo uu sheegay in islaamku uu ka fog yahay. warkayga maanta ma ahan taariikhdaas inaan ka hadlo laakiin waxaan rabaa inaan ummadda uga digo xarakada iyo hogaankooda. dhalinyarada aaminsan in nimankaas ay diinta difaacayaan waxaan ku leeyahay nimankan ka hara waa niman lunsan shariicada iyo muslimiinta ku ciyaaraya. waad arkaysaan gabadfalada ay sameynayaan dhiiga muslimiinta ay fududeysanayaan iyo ummadda ay been u sheegayaan. Al-Muhaajir oo hadalkiisa sii wata waxa uu soo hadal qaaday farqiga u dhaxeeya Al-Shabaab iyo Daesh waxaana uu sheegay in aysan waxba ku kala duwaneyn isagoo mar kale uga digay dhalinyarada in aysan ku kadsoomin kooxda iyo diin la'aantooda. waayo fikirka iyo dhaqanka Al-Shabaab iyo Daesh waa isku mid waxay ku kala duwan yihiin male. marka nimankaas dantooda shariicada maaha iisan idin lumin. dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday Zubayr sheegashada Al-Shabaab qaraxyadii ka dhacay wadanka ee lagu laayay dad badan oo muslimiin ah iyo hadallada afayeenka kooxda ee Cali Dheere kaas oo uu ku sheeganayo mas'uuliyadda qaraxyo badan oo dad badan oo muslimiin ah lagu laayay isagoo diin ahaanna ku tilmaamay inaanay haba yaraatee waxba ku jirin daliilaha been abuurka ah ee uu soo qaatay Cali Dheere. hogaanka xarakada waxaan ku leeyahay falal dambiyeed waaweyn ayaad gasheen. waxa ugu weyn qaraxii Soobe iyo kii ex control. Cali Dheere maadaama uu qirtay inaad idinka ka dambayseen dadkii ku dhintay
iyo kuwii dhacwaamay oo dhan ayaa diyadooda la idinka rabaa. qiilka aad sheegteen waa waxba kama jiraan shareecada marka la feeriyo. shareecada bari ay ka tahay dilalka aad muslimiinta u geysanaysaan. ugu dambeyn Zubayr al-Muhaajir ayaa sheegay in kooxda ay isku dayi doonto in ay isaga disho, balse waxa uu sheegay inaanay ka baqaynin geerida, xaqana uu caddayn doono ilaa ay dadku ka ogaadaan diin la'aanta ay kooxda ku sugan tahay. waxaase uu si gaara ugu baaqay al-shabaab inay ka soo laabtaan diin la'aanta iyo baadida ay xilligan ku sugan yihiin, ummadoodana ay cafis weydiistaan sida uu hadalka u dhigay. shaki igama jiro inaad isku dayi doontaan inaad idishaan. anigana qof geeri ka cabsanayo ma ihi, shartiinana ilaahay baan ka magan galay. إني عثت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. حقنا وعدينا إلا أمدا أي كأوغاني صدينا أنتينا. إنتي غور تهي إلهي وتوبت كينا بينتينا يفسهات كيننا جوجيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.